amrigeenna inaan uga faa'iideysano acmaasha ugu ajir badan ugu fadli badan lagana yaabo inay naga qaadato waqti yar iyo shaqo yar al-istifaadatu wal-iqtinaamu min kulli fursatin mumkina biafdali ajrin wa ashal tariiqa wa aqalli taklif amrigeenna inaan uga faa'iideysano waxyaabo badan oo sharaacadu inoo sheegtay oo ajir badan laga helay yaa inuu hareereysan lagana yaabo waqti yar inaan ku qaban karno si sahlanna u qaban karno mararka qaarkoodna wax maal oo inagaga baxayaaba uusan jirin hadduu maal nagaga baxayana wax yar uu yahay waqti kooban iyo maal kooban iyo iyadoo aysan dhib lahayn inaan uga faa'iideyso koow waxaa ka mid ah inaan ogaano qof kastoo bini aadami wuxuu ka kooban yahay jirkiisu 360 xubnood buu ka kooban yahay nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka bini aadamka inuu ka kooban yahay 360 xubnood 360 xubnood maalin walba oo qoraxdu ay soo baxdo sadaqa laga rabaa xubin walba sadaqada laga rabay waa wixii naarta ku xoreyn lahaa maalintaas xubin walba waxay sharaacadu ugu tala gashay maalin walba oo waagu inoo bariyo inaynu nafteenna ku xoreyno cadhada Ilaahay iyo wixii cuquubadiisa ku riday xagga jannada aanu jeedin haddii maalin walba aad naftaada ka leexiso wixii naarta geyn lahaa oo aad u soo leexiso oo u soo jeediso oo u hogaamiso wixii jannada geyn lahaa macnaheedu waxa weeye maalinta dambe cimrigaaga iyo ajashaadi waxay dhammaanaysaa adigoo nadiif ayay dhammaanaysaa laakiin maalmaha cimrigaaga ugu dambeeya kama gaadhid inaad naftaadii xoreysid cimrigu inuusan kugu simin baa dhici karta laakiin maalin walba haddaad baraarugsan tahay waxaa dhici karta inay dhaqan kuu noqoto oo maalin walba wixii naarta kaa fogeyn lahaa jannadana kuu dhoweyn lahaa inaad qabanaysaa dhici karta dhaqankaagii ka mid noqonaysa sidaa darteed buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maalin kasta xubin kasta oo 360 xubnood ka mid ah sadaqa laga rabaa sadaqadaasna meelihii laga keeni lahaa iyo sidii loo bixin lahaa ayay shareecadu tiro badisay laba qof haddaa cadaalad u samaysid ama dhexdooda khayr aad dhigto waa sadaqo haddii qof baahi qaba aad baahidiisa wax ka xalliso waa sadaqo adigoo baabuur wata haddaad qof meel lugaynayo oo aad taqaanid oo muslimiinta ka mid aad qaado ama qof baabuurkiisii saaran oo u baahan alaab dhulka ka taalla in loo soo qabto waxyaabahaas yaryar ayaa ka mid ah tallaabo kasta oo masjidka loo qaadayo iyo mid kasta oo marka laga soo laabanayo la qaadayo yaa ka mid ah waddada aad maraysid wax dadka dhiba haddaad ku aragtid geed yaroo meel yaalla dhagax meel yaalla wax dadka dhibaya haddaad aragtid oo jidkaa ka qaadid baa ka mid ah alkalimatu tayiba baa ka mid ah inaad dadka markaad la hadlaysid hadal wanaagsan aad kula hadashid sababtoo ilaahay wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusna dadka hadal wanaagsan ku idhaahda waxyaabahaas tirada badan ayaad marka qayb ka qabsanaysaa ilaa ay 360 ku noqdaan oo intaas oo dhan waxaaba ka sii daran tasbiixdan aad la imanaysid salaad kasta gadaasheeda oo 363 jeer aad tasbiixsanaysid 33 jeerna aad takbiiranaysid 33 jeerna aad taxmiidsanaysid oo 5 salaadood ah ayaaba ka badan 360 jeer inaad iyada lafteedii baa kuu goynaysa markaad aqli degan oo soo jeeda oo sadaqadaas urusanaya aad ku qabatid oo miirkaagi uu soo jeedo oo Ilaahay uu la jeedid iyadii baa ka badan. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale ee saxiixa ah oo Imaam Bukhari uu soo saaray 40 khaslatan afartan arrimood oo midda ugu sarreysa ay tahay neef adhi ah oo qof aad maaliso. Maalinta waxaa loola jeedaa neef adhi oo irmaan oo caanale inta soo iibiso inaad qof tidhaahdo inta neefkan uu caanaha leeyahay soo maalo ii soo celi. Afartan arrimood oo neefka adhiga ah oo irmaan oo qof loo geynayo oo soo maal la odhanaya ay ugu kharash badan tahay qof sameeyaa ma jiro mid ka mid ah isagoo Ilaahay ula jeeda ilaa jannada ayuu ku galaya. Neefka adhiga intuu joogo waan ognahay neefkii oo dhanna bixi laguma lahay, waxaa lagu leeyahay isagoo irmaan caanaha laga soo maalo markuu gudhanaha lagu soo celiyo. waxyaabaha kale oo dhan way ka hooseeya. Salaantii baa ka mid ah qofkaas soo horbaxoo la salaamo wax badan baa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii sadaqada uu ka hadlayay waxyaabaha aakhire lagu badbaado ee ugu waaweyn sadaqada ka mid ah. Marka sadaqa la yiraahdana dadku waxay moodayaan in maalkaaga oo dhan bixi lagu leeyahay ama wax weyn bixi lagu leeyahay. Khayrka wadooyinkiisu way badan yihiin, waa sababtaan ciwaan uga dhignay nadwadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee Imaam Bukhaari uu soo saaray waxaa ka mid ah inuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam war waxaad ogaatiin qof idinka idinka mid ah oo aakhira imanaya ma jiro ilaa Ilaahay buu hor istaagayaa iyadoo aan isaga iyo rabbigiis loo kala afcelinayn oo loo kala tarjumayn. qofku Ilaahay buu hor istaagayaa loo kala afcelin maayo loo kala tarjumi maayo. wuxuu Ilaahay midigtiisu fiirinayaa qofku isagoo Ilaahay hor taagan wuxuu soo hormarsaday buu arkaya. bidixdiisu fiirinaya wuxuu soo hormarsaday buu arkaya. hortiisu fiirinaya naartii buu hortiisa ka arkaya wax kale kama arkaya. markaasuu wuxuu leeyahay ittaqu naara walow bishiqqi tamra. naarta maalinta idin muuqata oo wixii aad soo shaqaysateen mooyiin wax kaloo idinka badbaadin karaa uusan jirin. jab yar oo timiraba ha ahaatee wuxuun ku talagala oo inta adduunka joogtaan la bax. sadaqaadkay marka ka mid tahay wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara aakhire inaad ku badbaado inaad ka fikirto yaraan iyo weynaan ma kala laha. faman yacmal mithqaala darratin khayran yara ayaa qur-aanka ku jirta. nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah oo aynu kulligeen qaban karno baahi badanna aanu qabno. wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbi tabaaraka wa tacaala habeenka markii 3 meelood oo meel ay dhiman tahay macnaha labada saq dhexe 8 saac oo saq dhexe oo kale marka la gaaro oo habeenka marka 3 loo qaybiyo meel ka mid ay dhiman tahay rabbi tabaaraka wa tacaala samaa dunyaa buu soo degay adoomadu la hadlay. 3 arrimood buu Ilaahay ugu dhawaaqayaa tabaaraka wa tacaala. wuxuu odhanayaa rabbi tabaaraka wa tacaala man yadcuunii fa astajiiba lah. war yaa ii dhawaaqanayo oon ajiiba. man yas'alunii fa uctiyah. war yaa wax i su'aalanayo oon siiya. man yastakfirunii fa akfira lah. yaa dembi dhaafi weydiisanayo oon dembi dhaafa. waxay u baahan tahay baahida aad qabto oo dhan intaa soo ururiso. hadday aakhiro ku saabsan tahay iyo hadday adduunyo ku saabsan tahayba, hadday adiga kula weyn tahay iyo hadday kula yar tahayba. inaad fiidkii seexatid markaad cishaha tukatid aad seexatid ood ku talagashay soo toostay 6 saac kadib soo weysaysatid ilaahay gacmaha u taagtay wixii aad u baahantay aad u sheegtay noloshaada aad ka meeligtay laba ragcad tukatid ilaahay gacmaha kor u taagtay naftaada ilaahay aad khayr weydiiso awlaadaada aad ilaahay khayr weydiiso waalidka ilaahay u bariyo maalkaaga ilaahay inuu ku barakeeyo cimrigaaga ilaahay ku barakeeyo khaatumadaada ilaahay ku suubi inaad ilaahay gacmaha kor u taagtay waxaa dhici karta ilaahay inuu ka aqbalo hal habeen oo soo kacday ilaahay inuu ka aqbalaa dhici karta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay quraanka fadliga uu leeyahay iyo sida uu quraanku u barakeysan yahay waxyaabaha nabiga laga soo guuriyay waxa kamid ah nin saxaabadii kamid ah ayaa habeen wuxuu dhageystay nin kale oo saxaabada kamid ah oo habeenkii salaada ku celcelinayay suuratul ikhlaas qul wallahu ahad ayuu ku celcelinayay aad buu la yaabay wuuna yaraysto wuxuu isiri oo haddii suuradan kaliya muxuu ugu tukanayaa waagu markuu bariyay ayuu nabiga ku kalahay wuxuu ku yiri nabiga ilaahay calayhi salaatu wasalaam ninkii hebelaha suuratul ikhlaas ayuu xalay ku soo celcelinay suuratul ikhlaas waa afar aayadood waqti yar bay kugu qaadanaysaa inaad akhriid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri walladii nafsi biyadihi alihi naftaydu ay imi sajar baan akhrin karna imi sajar baan maalintii akhrin karna waxyaabaha ugu waaweyn ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inagula taliyay ee weliba aad iyo aad ugu weyneeyey oo iska dhibyar oo maalintii saacado badan aan ku qaban karno waxaa ka mid ah xadiiska imaam albukhaari raximahu llahu tacaala oo kitaabkiisa saxiixul bukhaariga oo ku soo gabagabeeyay imaam bukhaari kitaabkiisa saxiixa sida wax badan culimada ka dhageysteen waxa ugu horeeya inma al a'malu bin niyyat waxa ugu dambeeya xadiiskan hadda aan soo wadno oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kalimatani khafifatani ala al-lisan laba kelimo oo carabka u fudud thaqilatani fil miizaan miizaankana aad ugu culus xabiibatani ila arraxmaan allaha raxmaankaana agtiisa aad loogu jacayl badan yahay waa laba kelimo carabka u fudud miizaankana ku culus إلهي إنه آذو جعليه والنبي عليه الصلاة والسلام سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وأي سكن سبحان الله العظيم وأفر سكن سبحان الله وبحمده وأفر سكن لبك لمو oo marka lagu dhawaaqayo 4 second 8 second 8 ilbidqsi aan ka badnay ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam miisaanka aakhiro wax ugu culus bay ka bidii ilaahayna waxyaabaha uu ugu jecel yahay ee aakhiro la yimaado ayay ka midii nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu noo la taliyay waxa ka mid ah من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت والقف كسته أو إلهينا الرميسان آخرنا الرميسان كل بهداد هالليسي وح خيرا كهذا أميس كأمس وحيبها خير كأه إدبادين كرتين أذكرتها كملا تصبيح لها كملا الكلمة طيبة كمل قفك هداد لي يريسي المقع ووجع لها ويك هداد أولاد هذا ويريسي مقع ووجع لهن ويك haddaad kolley hadlaysid wax ilaahay raalli ka yahay ku hadal subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi waa laba kelimo oo dhowr sakan ah oo miisaanka wax ka culusan jirin ilaahayna ugu jecel yahay waxaa nabiga ka sugnaaday alayhi salaatu wassalaam inuu yiri hadiis saxiix Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu hadiistan laga wariyay kamid ah waxa la arkaabay nabiga alayhi salaatu wassalaam qofku inuu maalintii ku hadlo hal kelimo oo isagu uusan dan ka lahayn kuna baraarugsanayn kelimadaas inay kamid tahay kelimooyinka Ilaahay ugu jecel yahay sidaasna oo ku mutaysto inuu jannada ku galo dhinaca kale waxaa dhici karta qofku isagoo iska warqabin inuu ku hadlo kelimo uusan ku baraarugsanayn kana mid ah kelimaadka Ilaahay uu ka cadhoonayo sidaasna uu Ilaahay ugu cadhoodo oo naarta 70 sano meel loo socdo oo ugu hoobto hal shilin ood bixisid niyadaaduna ay saafi tahay hal kelimo ood ku hadasho niyadaaduna ay saafi tahay hal aayadood akhriday adigoo soo jeeda hal mas'alo oo cilmi ah ood baratay adigoo soo jeeda yaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka aqbalo Ilaahayna kuugu dambi dhaafo kolalayaal waxaan kelimadaan hore ku soo gabagabaynaa si culimadu ay u dhameystiraan koow inaan ogaano shaqada la inaga rabo ee la inoo diray waa mid sharciga in laga helo ay waajib tahay ilaahayna aanu la jeedo laba inaan shaqooyinka aan qabanayno u kala hormarino sida ay u kala waajibsan yihiin una kala waaweyn yihiin aakhira marka la tago ilaahayna u kala jecel yahay acmaasha kale ee ilaahay ula jeedno ee qabanayno oo ajir ka raadinaynana inaynu culimada ka baranno sida ay u kala ajir badan yihiin una kala dhibyadiin ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr ah ay jannadu ugu horeyso inuu ina waafajiyo wixii shar ah ay naarta ugu horeysana inuu inaga badbaadiyo kulankeenana uu ka dhigo kula barakaysan sidaan aanu kulansannahayna ilaahay hortiisa janna laynoogu bishaareeyo aakhirana aan ku badbaadno baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran sallallahu ala nabiyina muhammad